mudanayaal iyo marwooyin marti sharaf dibadda inooga timiday iyo dhammaan mudareyso maalaanka fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteenoo ah aynu daah furayno laba mashruuc oo aada u qiimo badan oo aada u waaweyn oo ah mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa iyo mashruuca qashinka qoyan ama bullaacadaha oo biyaha aynu sida wanaagsaneyn aan dariiqda ugu daadino in loo sameeyo meel lagu hagaajiyo laguna maamulo labada mashruuc oo midna ay dowladda hoose ay runtii garowdeen ka tahay, ta biyahana uu garowdeen ka yahay wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha. Aada iyo aada baan ugu faraxsannahay, ilaahay baan ku mahadleh. Marka labaad, waxaan hadda labaad siinaynaa dowladda Jarmalka oo noogu deeqday hantida intaa leeg oo labada mashruuceen maanta aan daah furayno ku ekeyn mashaariic kaloo badan oo ka socota dalka wada oo marka la isu geeyo lacaga 40 milyan oo yuuro ka badan ay nagu maalgeliyeen. Aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jarmalka oo maanta waftigan hogaaminaya Gunter oo ka socda ama ka wakiila chancellorka ama ra-iisul wasaaraha Jarmalka, gabadh runtii aada u qaali ah, gabadh adag oo dalkeedii dadkeeda dhistay. Waxaan leenahay salaantii waan ka gudoonay annana waxaan daa gaadhsiin doontaa salaantaa salaan ka lamid ah salaan lamid a in daa gaadhsiiso insha allah. Intaa minkan ka gudbo hadal badan odhan maayo, intii badnayd wixii tala iyo tusaale weynu isnidhi. Ujeedadii aan isku nimidnay inaan waxaa laynoo keena ilaashano iyo inaan garab joogsano sidii mashruucaas uu fuli lahaa. Biyahu dhibta nagu hayaan waynu wada garanaynaa, muddo dheerna way nagu soo jiitameen. Runtii dadaal badan baynu gelinay xukuumad ahaan, hadday xukuumaddii hore kulmeed tahay, hadday tamaan joogto tahay, waqti dheer bay soo qaatay. Waxaase keenay culayska meeshii yaalla. Runtii waxaase ku dhowna haddeed inay gabagabo kusoo dhawaato. Haddaynaan mashruuca maanta bilaabmaya ee magaalada gudaheega aynaan isberber joogsan oonan maaratay gasbaashkaa la sameyna, biyihii oo duuban markay baryaal ka yimaadaan ninna biyo heli maayo. Ninkii garanaya maaratay distribution qiimaha uu leeyahay, biyihii oo duuban markay bari halkaa yimaadaan, haddaynan hirgelin nidaamka fidinta magaalada gudaheegu ninna biyo heli maayo. Inuu nin walba biyo helo waan u baahanay, weeyaan saas sheegay aad ogtihiin. Waa inaynu kala shaqaynaa sidii uu qof walba hadhow biyahaas ugu dhowaan lahaayeen uu bari toolo u heli lahaa biyaha jaban. Qofku wuxuu biyo jaban helaa markuu taabku aqalkii soo gaadho. Intaan aqalkaaga biyo la gelin, markasta biyaha ku aad heshaa waa qaali, ama dameer baa kuu keeni ama booyad baa kuu keeni, waa biyo transport. Sidii biyihii aad u heli lahayn nin walba oo cid kasta muwaadina oo Hargeysa degan biyaha ay inta badan 900 heli lahayn. Waxa weeyaan in mashruuca maanta bilaabmaya la isbarbartaago. Waxa kale noo yaalla in maalgelinta intaa leeg siday u jiritaan iyo wax waaro noqon lahaydna waynu ka tashanay noqon hadaynu hayan xukuumadda ra-iisul xukuumadda Soomaaliya iyo dadka raagiisa inay nidaam sustainable wada siduu ku noqon lahaa iyadoo qudhido mid noo taal. Haddii aan timaanta la geliyo oo hantidaasi sannado gudahoodan ku baabaado oo maartay daryeelkeeda aynu u diyaargaroobayno, waxay noqonaysaa hal bacad lagu dhisay. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aan u diyaargarowno, gacmahaan isku qabsano inaan mashruucaasi aynu soo dhaweyno, la shaqayno, oonu qofna ka fikirin 2 mitir iyo 3 mitir iyo 4 mitir gidaar yaroo maaratay aqriis hor dhigay oo baritoola duumi la yidhaahdo iyo nina maaratay waa inuu ka fadaliyaa biyaha u helaya baritoola noloshiisa. Maanta waan ognahay biyalaanta waka nagu hayso qiimaha nagu fadhido inta aynu cuntada iyo nolosheena ugu badan siisano iyo biyihii. Maanta waxaa laga yaabaa in biilku biyuhu ka bato, waana saa la sheegayo, saa wasiirka biyuhu sheegay. Anoo maanta inan horjooga madaxweyne ku-xigeena iyo biyihii aan berigii hore heli jiray, kokii dhismuhu sii fara batay, maalinba markay sanadkiiba markay intaasoo guri ku batay soo biiraanba aqal waxay kasoo go-ayeen biyaha ka shisha barkada ka dheer. Anuu hadda hal sanaad booyo dhaasadaa, intii hal sana ka horreysay booyad ma dhaasanin. Maxaa keenay taasi? Biyuhu waa intuunde waxba isma dhiminaya.
ومرة كراني كما حافظي شعب كبرتي دقن مثلا كحجران بلاقي على اللي حيوط كده يرتلو اللي حي مرة كرا لكن سوى حاجة صغيرة هذين بسمه يصيب بدن يصنع ضربة يا كيرين بيسو كهوان وقدميته حكوا صوريان انت بركد غير كذا بسمها يكو صوريان مركا ويرش ودي يقولونا هوش عصيب وحن مهم كله تايوا وحوي في دنتا يا يعني كيان سائل مرتي بيها إنه أي نجارة إن شاء الله هذه دول ما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.